xaflada ay ku qalin jabinayeen dafcaddii lixaad ee ardayda ka aflaxday jaamacadda jamhuuriya ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho. xafladda ay ku qalin jabinayaan ardaydan gaaraysa 472 arday islamarkaana ay kaga qalin jabinayeen jaamacadda jamhuuriya ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya. madaxda jaamacadda maanta ay ka qalin jabiyeen ee jamhuuriya islamarkaana ay muddo soo dhiganayeen waalidiin, macalimiin, madax ka socday jaamacadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay arday iyo marti sharaf kale. waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sheegay tirada ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda jamhuuriya guddoomiyaha jaamacadda jamhuuriya injineer maxamed axmed maxmuud oo ah guddoomiyaha jaamacadda. waxaan ku faraxsannahay maanta jaamacadda jamhuuriya in dufcaddii lixaad ay ka qalin jabinayso oo aan bulshada soomaaliyeed ku soo biirinayno 472 jaamiciyiin iyo xirfadlayaal soomaaliyeed oo bartay takhasusyo kala duwan oo jaamacadda ka baxa, oo aan rajaynayno inay bulshada ku soo biiriyaan wanaag, horumar, hal-abuurnimo iyo waxtar hadoalida naftoodana ay anfacaan. ardada qalin jabinaysa waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkii aad bixiseen ee aad meesha ku soo gaarteen. waxaan sidoo kale idinkaga mahadcelinayaa doorashadii aad soo doorateen jaamacadda adigoo heli karay jaamacado badan oo aad dhigataan. waalidiinta waxaan uga mahadcelinayaa in ay ku kalsooni siiyeen jaamacadda, ubadkoodii ay ku aamineen. waxaan rajaynayaa hadduu aaraado kalsoonida aad nasiiseen inaan ka soo dhalalnay oo kaalintiina laga filayay aan gudannay hadduu aaraado. macalimiinta sharafta leh waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka ay bixiyeen oo ay waqtiga badan geliyeen si ay u diyaariyaan jiilka maantay soo baxay oo ah mustaqbalka berito ee ummaddan ay leedahay, annagoo og duruufaha adag ay ku shaqeeyeen ee dhinac kastaba. maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda waxaan uga mahadcelinayaa bay-ada iyo environment-igii howlaha sahli lahaa inay fududeeyeen oo ay sahleen inay falgalaan macalinkii iyo ardagii, aqoontaasna ay wadaagaan maantana halkan lagu soo gaaray dadaalkii ay bixiyeen iyaguna. ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda jamhuuriya oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u weyn isla markaana yoolkii ay lahaayeen gaaray ayaa waxa u hambalyeeyey guddoomiye ku-xigeenka mu'aasasada jamhuuriya Dr. Xasan Xabiibullah ayaa dhankiisa isna u hambalyeeyey ardaydan maanta ka aflaxday islamarkaana gaareen yoolkii ay in muddaa hiigsanayeen. qof kasta oo annaga inaga mid ah waxaa jira maalmo ku weyn uusan hilmaamin, maantana waxay ka mid tahay maalmahaas ayay ka mid tahay 472 qalinjabiyaasha. maanta waxay u tahay maalin weyn oo inta noloshooda ka dhiman ay xasuusan doonaan. annaguna maadaama nahay macalimiintii iyo maamulkii jaamacadda waxaan la xasuusan doonaa maanta. waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta, marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinayso. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. cilmigu dhammaad ma lahan. waxaad muddo soo wadeen waxbarasho, waxaad ka soo bilowdeen dugsigii hoose, dhexe, dugsigii sare, maanta waxaad taagan tihiin inaad ka qalin bedelitaan heerkii koowaad ee jaamacadda. kuwa adinka idinka mid ahna waxay sidoo kale ka qalin bedelanayaan heerka labaad oo jaamacadda. taas micnaheeda ma ahan cilmigii inuu halkaa ku dhammaaday, waxaa loo baahan yahay cilmiga inaad sii wadaan. Kariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.